sidaynu ka warqabno waxaa dawladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka ay u gudbisay shan sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda. Dacwaddaas meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka in go-aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dawladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go-aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay maxkamadda cadaaladda adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waati ay ogeydeen 9 September ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaar garownay looyaradeennii iyo dhammaanteenba. Ayaa waxaa dhacday in maxkamaddu go-aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn waqtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababayada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyay 4 bisha, annaga weli go-aanka iyagu waxa uu yahay taaganahayna. Dibudhigaas maxkamaddu adduunka iyada go-aanka iska lahay dibudhigtay oo 4 bisha ah ayaa go-aankaygii difaacayaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaanu ka jawaabno fikirkayaga dhiibno oo ah go-aanka Soomaaliya ay taagan tahay, waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanan aqbalahayn wax ka badan 4 November in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood, waxay ku sababeynayso iyo sababaha ay cuskanaysa waa wax iyadoo yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aan wax ka sheegno ma aha annaga fikirkayagii. Dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna ogtahay, waa cadyahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhageysato. Waxay ku bilowday dhageysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanadkii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyaa annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa kasoo bixi doona maxkamadda. Anagu waxaanu aaminsannahay mar walba inaan taaganahay 4 November waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad maxkamadda cadaaladda adduunka ka dhursugnaa. Anagu waa ku kalsoonahay mar walba. Anagu mowqifkaygu waa 4 November ayaanu ku adkaysanoo kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay, annagu waxaanu ku adkaysanay doodeediina ku jeedinay in 4 November aanu diyaar u nahay dacwadeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino go-aanka kama dambaysta aana ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhageystay. Aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto.